عشورته كلوري تنتا هانتيدا وزارة هروبالنتا مالية دو يدو مروال باوم هاد علي نسا عشور بحي ياشا اسلام مركاسينا كوها ولافوضو دينتا اي عصريينتا هنانكا عشور قباشادا ايا وها عشور بحي ياشا لقوار قلين ايا انا يسفدو دو بحين كران عشور تكالوري جنتا تاسي او ادكو بحين كرتيد نو تا يوينكا او كردعو ايبكا هانتيدا مقورتادا اي تقورتادا با sida kala wareejinta dhulka guriyaha gaadiidka iyo hantida kale halkii aad markii hore kaga bixin jirtay xafiisyada dawladaha hoose iyo wasaaradda gaadiidka ay wasaaradda maaliyadda ku leedahay hadda waxaad ku bixin kartaa nootaayadii iibku ka dhacay ashuurta kala wareejintu waa ashuurta ku dhacda iibka hanti kasta oo qiimo lacageed leh waxaan ugu muhiimsan hantida kala iibsiga dhulka guriyaha iyo gaadiidka وأنت عشور تنك لو رجنت معها عشور عصب وعشورتي هرا لوجو بحن شري حفيز كدولة ده خاصة مالية دكوي على مركع دول تهاي أما حفيز كوزارة الجديد مركع هي تهاي كلو رجين حتى بمحوية سيستم كعصب أي أن سيكرين سيستم كان عصب وسيستم فضيدين أي إن عشورتي كلو رجنت وعي كده عدد نوت هاي ده سيستم كاسيو حسي أبو تماتيك وجد qofka akoonkiisa saadka ama iid habka lacagtii cashuurta lacagtaasina waxay toos u tageysaa akoonka bangiga dhexe ay dawladda ku leedahay wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay runtii cashuurtani ma aha cashuur cusub waa cashuurta hore loo qaadi jiray hadda maxay tahay fariinta aynu halkan ka direyna fariinta aynu halkan ka direyna waxay tahay in bulshadeena ama cashuur bixiyayaasheena xariirta aanu ku wargelino iyaga iyo dilaaliintu inay ku gacan siiyaan nootaayooyinku in dakhliga ay qabanayaan ay u yahay dakhli u xiroonay wasaaradda maaliyadda nootaayaduna ay kala shaqeynayso wasaaradda sidii dakhligaasi u xiroon lahaa cashuurta kala wareejintu maaha cashuur cusub ee waa cashuurtii aad hore u bixin jirtay oo lagu fududeeyey iyadoo nootaayooyinkuna si fiican ula jaanqaadeen nidaamka casriga ah. Ugu horreyn hadaan idiin sharaxo sistamkan cusub ee ay soo kordhisay wasaaradda maaliyaddu kaasoo khuseeya iibka kala wareejinta hadday noqoto dhulka iyo gaadiidka iyo guryaha aduu iibka oo dhan waa sistam horta sistamkii hore ka duwanaan wax u qori jirnay oo dadkana u wanaagsan oo dowladdana u wanaagsan marka waxaa meesha ka baxaysa kala wareejintii iibku dhici jiray isagoo dhowr jeer dhici jiray iyadoo inta mar wax la kala iibsado iyadoo nootaay ah haddana iyadoo kala wareejin la sameyn mar labaad la iibin jiray mar saddexaad ay dhici jirtay mar afraad dhici jirtay oo nootaayuna noqon jirtay warqad nootaayuna laakiin imika mar kastoo iib dhacayo nootaada dhexdeeda ayuu kala wareejintii ku dhacaysaa marka annagoo san u qorayna qofkii rasiilkiisii la siinayo sistamkii hore oo kale umuyaan laakiin si qaab ka duwan oo elektroniga oo wasaaradda maaliyadda iyo akoonkii banka maaliyadda ku isku xidhan oo qofkiina isla markaaba markuu saxiixiisii wixii si dhammaysto uu lacagtii intay noqon si kale wareejisto suba uu rasiilka u soo baxayo oonu rasiilkiina bartan ku daabacayno ama aanu email ahaan ugu dirayno kadibna uu halkaas sistamkiisi kasii wadanayo hadday noqoto tii dowladda hoose inkastoo sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladdu maalmo dhow ka dhawaajiyay inay sheegaan in sistamka la isku wada xidhi doono macalilaw dowladda hoose oo markii latun qofku wixii soo dhammaystiran uu halkan ka wada qaadan doono marka wakaa sistam kaas marka waxaanu dadweynaha ogeysiinaynaa aanu ku wacyigelinaynaa in wasaaraduna ay wacyigelinta intaa kasii ballaadhiso dadkuna ay sistamkan ka kula qabsadaan waa tii kala wareejintii markii horeba la qaadi jiray ee wasaaradda maaliyaddu qaadi jirtay unbaa sistamka nootaada la dhex marinaya hannaanka cusub ee ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda ee ah hantidii kala wareejinta iibka cashuuraha ku waajibay taasoo markii hore qaban jirtay dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka kadibna ay imika qabtaan saraakiisha nootaayooyinku aada baa horta hawlfudaydan ay ugu noqotay dadka iibka marka waxaa si toosa u qabanaya maxaa yidhi sarkaalka nootaayada ama nootaayada oo si toosana loogu shubi doono wasaaradda maaliyadda kadib infaysyada ama rasiidada usoo go-a ee sistamkana ay ka heli karaan xafiiska nootaayada muwaadin iska bixi cashuuraha kugu waajibay adigoo adeegsanaya nidaamyada casriga ah ee wasaaradda maaliyaddu ku diyaarisay cashuurta kala wareejinta hantida.